dhegaystayaal v o a da waxaa idiin soo gudbinaysaa waraysiga dhammaystiran oo aynu la yeelanay ku-xigeenkii hore ee madaxa ururka al-shabaab mukhtaar ruubow cali abu mansuur oo haatan xabsi guri ugu jira dowladda federaalk ee soomaaliya waxa uu isagoo ku sugan magaalada muqdisho qadka taleefoonka ugu waramay haaruun macruuf su-aasha ugu horreysan rabay inaan ku weydiiyo bal waxa weeyaan marka hore maxaa kuu kalifay xilligan inaad dala soo xiriirto oo aad go-aansato inaad nala hadasho walaal marka hore waan kuu mahadcelinayaa waraysigaas inaad iga qaado adiga iyo eedaba waxaan kaloon u mahadcelinayaa dadkii ka diidiyey markii aniga la isoo afduubay oo amison isoo afduubeen dal iyo dibadba soomaali iyo kayrba xataa qodoba meesha caalamka ciisam oo kale shaqadiisu ku waayey runtii isagana dadkaan u mahadcelina ayuu ku jiraa waa mahadsantiin baan leeyahay su-aasha haddaan usoo laabto anoo hoogaa hirgabsan oo yar xanuunsanay waxaa igu kalifay waxa weeyaan walaal niman baa isoo afduubtay 2018kii bishii 2010aad ayaa la isoo afduubtay ilaa iyo hadda ayaan u afduubanahay aan telefoon la ii ogolayn oon xuquuqdaydii asaasiga ahayd la ii ogolayn wax kastoo bani aadam xaqulahaa aan la ii ogolayn marka taasaa kaliftay intaan noolahay oon wax dhihi karoon fursad qadaan helo inaan sheego waxa meesha ka jiro xaaladda aan ku suganahay iyo cidda sababtay xaaladdaas waaye bal waxaad wax nooga sheegtaa marka hore amnigaaga iyo noloshaadu waa sidee ma sugan yihiin amnigu maraaxil buu soo maray markii hore ee la isoo afduubay waxa weeyaan waxaa la ikeenay muqdisho 6 bilood xafiiska hay-adda nabadsugidda ayaa laigu hayay fahad yaasiin baa taliya ka ahaa 6 bilood marxalay ahayd muddo kale iyadana guri kalaa la igeeyey oo ciidan hore oo ila joogay waxay ahayeen ciidanka waan la dhaho kuwa ishaamud ahoo nin kale uu wato oo 3 magaalo laga soo kala qaaday gaalkacyo iyo cadaab iyo dhusmareed baa muddo i hayay niman iska maleeshiyo fawdaawiyiin baa ku badnaa waa kuwa qolkayda isku xabadeeyey oo qolkayda nin lagu dilay bedelay oo guri kale i keeneen isla warantiiba la igu soo wareejiyey ammaanka ta iyo tan noloshaba ma ku dhihi karo way sugan yihiin kuma dhihi karo oo ma ku dhihi karo waagar waxaan rabaa waraysigani waa waraysigii ugu horreeyaad bixiso tan iyo intii aad kasoo baxday shabaab tan iyo intii lagu xiray muddo aada u dheer weeyaan waxaan wax yar rabaa inaad bal dib u celiso dadweynaha maalintii lagu soo xiray iyo sidii lagu soo xiray iyo ciddii kusoo xirtay walaal maalinkii la soo xiray waxay ahayd 2018 bishii 2010aad 13keeda oo khamiis ay tahay ay ahayd ka hor intaan la isoo xirin ninka joogay amison secretary u joogo etoobiyaanka ahaa ayaa wuxuu sameeyey dad buu isoo dirayo kadib waa i wacayo waa ii hanjiray waa ku xirayaa wuxuu igu yiri anigu qolada muqdisho farmaajo iyo waxay dhahaan baan yeeli doonaa ogow waxaan ku yiri dadna wayna la joogeen oo markhaatiya maanta waxaan ku yiri sidaa oo kale maanday kuma joogo wadanka iman xiri kartid murashaxdaan ahay sii sharciya meesha ku joogo kadib maalinkii lshirqoolayay waxaa la shaqeeyey iyaga cabdulqaadir shariif sheekhuna ninka la dhaho baarlamaanka markaa joogay isagaa i wacay murashaxiinta oo dhan baa la wacay imow buu i yiri waan irid baabuurkayga ugu dambeeyey iridii markay baabuurkii wada galeen kaygii ganjeelkaa lagu xiray si uuna u gelin ganjeelkii laqaba la siiyey banaankaa lagu reebay kadib in etoobiyaanka igu soo qamaamay ciidan labiska amison xiran bay ahaayeen kadibna iyagaa saas igu afduubay jibdil bay igu sameeyeen hanti bay iga dhaceen dukadeynti bay iga dhaceen 3 saacadood bay ihayeen 3 saac kadib adigu 5 saac iyo hoogaa bay ahayd markii iyo 8 saac iyo hoogaa markay tahay ayaa saadiq joon baa yimid hortiisana ciidankii xaramacad oo weerarkeega sababkiisa loo keenay baa joogin waa la murmay oo adisabaa loo qaadi iyo muqdisho aan loo qaadi bay ku murmeen korkayga waxaa markii dambe sara martay muqdisho in la isoo qaado marka dadka isoo xiray waa amisom gooni ahaan etoobiya
واقف واقف مرك حال وصو سري أنا كارد حق الهرتة أنت أنا سببت أوجد بين إن أنا أنت سببت أوجد بين waye isug marka waye wax yar isug marka uu ku haysto weeyaan oo nimanka aanu lahayn waye wax yar isug marka een waxaad ku doodaysaa adiga in sababta lagu soo xiray in laga joojiyo tartanka een maxaan ku idhaahdaa sida aad sheegtayna codadka ka soo baxaya koonfur galbeed ee dhinac lagu hubsado eedihi waxaan rabay wax yar inaan ku laabto yaa doonaya in aad sabab lagu geeyo ma Itoobiyaanka mise Soomaalida marka ka bacdi go'aanka wuxuu noqday xamar in lagu keeno bal halka ka bilow keenisti xamar iyo een maxaa ku idhaahdaa hadii su'aalo lagu weydiiyay hadii shuruudo lagu soo hordhigay wax laga codsaday hadii jiraan saadiq jombe iso diiwaan saadiq muqdisho uu keenay guud madaxweynaha agteeda ku yaalo telefoono la soo baxay wuxuu u yiri magaaladii xabad ba ka socoto bay qabo waa kana meeshaan aad joogtaa dadkii kacdoon baa jira ama waxaan kiciyey adaana damin kara dadka la hadal oo xabadda joojiya dhahu igu yiri waa garta waxaan ku iri xabadda idinka bilaabay jooji anigu xabad ma bilaabay inay magaalada ammaan bay ahayd intaadan iman abaa qasay idin la hadli maayo aan ku iri halkee ka hadal buu ku dhahay ma idaacadda dowladda mise waraysi bixi buu idaacad la hadal telefoon unbuu ila soo baxay xadal oo dadka xabadda joojiya oo waa nabad qabaa oo kan waaya dhahu igu yiri ayaan ku iri dowladda Soomaaliya markay ku soo xirtay oo lagu keenay xamar ee mas'uuliyiin ama haadaan kuwa dowladda dhex federaalka rayidka ama laamaha amniga intay ku soo hor fariisteen ama xeer ilaaliye ma ku yiri sababtaana ku soo xirnay eedaan kugu soo ogeyna waxaanan kugu haysana haddii horta xeer ilaaliyuhu intuusan xabsi igu iman soo qaanuun kuma ahaan lahayn marka horeba in warqad la ii soo jarto anigu si sharci ah baan u tartamay shuruudo ayaa murashaxa loo soo dhijiyey koonfur galbeed shuruudihii baan buuxiyey shahaadaan qaatay si sharci ah oo toosan baan u socday cidna wax ma aanan yeelin horto heer ilaalin iyo haddii lasoo marayo sharci markaan soo ma ahayna marka cabsiga kadib waa lasoo mari lah marka meeshii ugu horreysay lagu geeyey marka wax yar si kooban waad uga hadashay su-aashii ugu horreysay halkee lagu geeyey oo lagugu xiray go-aankaasi yaa bixi xafiiska fahad yaasiin baa lagu xiray ol ka mid ah bal marka aan hay-adaas tagay ol sanbarwasho taliyaa uu deganaa ol ku dhegan baa laygu xiray sagaal biloodna meeshaasaan ku xirna waa gartay inta lagu haynayo iyo maxaan ku idhaahdaa intaad meesha joogto wax xuquuqad leedahay ama aanad lahayn eeda lagu haysta hadday jiraan haba yaraatee cid kuu sharaxday ma jiraan ma jirin fariimo qaab daran oo isoo gaaraya way jiraan ninkan ama sidan aan u haynaynaa ama waddan kale in loo tafsiilo ha ogolaado iyo waxaas waa jireen taasna waxaan ku iri marba ugaaskayagu ii yimid ugaas waxaan ku iri anigu qawdiyada qabiilna uma xirni qadiyadaas guud aan u xiranahay waxba hadda la idameynan maayo tuugum ahi meel baad u safraysaan waxaan ku idan waddankaan aan leeyahay kan aan ku dhashay una dhashay kuna dhiman doonaa insha allahu meel kale uma socdaan ku iri marka ugaaska markaas fariin ah miyuu kuu keenay haddaad rabto dibadda waddan dibadda lagu geynaya saas miyaad ka dareentay dowladdu si toosa ma kuu tiri waddan kale ma ku geynaa may ku dheeniyo way dhuumanayeen oo si uun qolo dallaala bay isticmaalayeen hadde wuxuu qofka hadduu gargaryahay kumaba hor iman kare waa dhuu dhuumanayeen toos bay iguma ay imaanin
واي واحد ربع واحد يدب إن كوع عليه مركي شباب كعاد كسب بحيسي لبضة كون إيه تطبيق طبعا كبشي أغس تقال بعد طبعا هذا دحمري كبعدين واحد إسكودي بتمسؤولين الدولة حضر كبعدين حمر بالو كاني مدة هوري إنتان لو قابن إيه أنا بيدبا كلابن سعدو ترتنتو هشيس لغو لغالي ميو جيري بساوتو ها حلغاس نين حرا دهيد ميشو دوانا مرا ديباد ده ودن كاد اوغا بحدي واد سوال لابتاي باية باكول باد كول لابتاي واد ترتنتاي حفلة داد قابتاي هشيس لغو لغالي ميو جيري مركاس آد كسوا بحدي شباب بشي اوغس لابدا كوني تطويتو انك عدو واركاس واد داري هاي هاقا موادا جيلي تارو وحبان كوهشيني وحكستو ان كوهشيني ويكا بحي فعني من لمن معروف هو بلانكا بحرية رونتي آد معروف هو وقام بايدا بآلي معانا رومان في عد بان ماشان وصفري من ليلة التالي الحسين باجو بي باور في سالي وقالوا البحثين بيجي ماشان تجي كدب مركان تجي ويقيم ايان في اللي يصور دويجي يقاب كباشا يوصورتو ايه ورقب اذا صور دلطورين وإليه المطرطمي كروه ورقب ما هين ورقة دستور هاي ستاق بذلكي أمني مركز جوبي ما قري ورقة دستور يوشر يوحايكو فدلا وما هين هلو قوبر قربين بانكا ترتمع شروعي بغتاي وانبوفي يي وحان أغباها لا مجرين انتاسوية واقرت واحد ربي إناكو ويديو حد حل الدورشة لغجرة دورشة دي هير قران حل بانا دي الدورة دي أقل كيساري وعلى دورتي كوي أقل كهوسة وعلى دوران ربع دوان سيدو أركتا ما لا سعوتا هورتا ورالك الدبادة السياسة حتى لا سعوتا سيدو أركتا دورشة ده حتى إيا سيكو سعوتا سوماليا أفر سنة أو دعري قشي وفنتي أودي إيا طاقلي إيا مغاليه إيا مسكح لي لو الدفاع إلى هذا كده هيبل وسوع لي هيبل وارد إيا هيبل صاحر إيا هيبل قبو إيا هيبل مترطمين إيا بود كان قلت أبني وكو استاغني إيو وحاسي كدث واي انقلبي ماشا قبصتي أنا وارد قود هان صول عني وحان قلت تلين إياه إني دورة شلول عيدات قول عيد دورتان كوان دولة داه وحان ليه إياه سدح ميل بعد فريق جلسين وبيضبو وجوهر ودوس مغيب سدح للمانت وحكا تاغن والعركي أمني هاني إجيب مرين وديب دعاه وأمني أقول عيد دبور لعوة وحاكو دعي نغالة دبور لعوة يقول شيء سينتي ودي بفرتي أنا حان كلت علينا يا إني قد فرح كلا بحران قد كوحي خلان أي دور تان هذي ماشي وح كهران كقاطان هذي وعيان أي كل كهر في سيئ لنا أي أقول عن بان كلت علينا يا تل كونفور قلبي وحان لي أي ما أنت دورش على الجوجا إذا كنت كيلي رنتي وح قلت كأها سيدا بصور جواري أفر جدري برلمان بان كوش علي هدان لو لدي دينين بان كود لدي دين يعني إني ترتمان بقى شيري غير وي دك صباحي بلف صرب اسماعيل سنتر يو ابي حاشي يو دك صباحي اركا الكرسي لان اركا لا بابر فصور يو هل دختر ان كتر تمايل ولا ميش تالي لان كاركا يي قد كارير وي صباحي اركا جو هر دك هدك صباحي اركا دك كسماي ك صباحي اركا دك بصمه ك صباحي اركا دك يك لي يو صو صاري مشيري انت او ما كاد سيري سان حساب اي يو صو بهدونتو انت دمان يان لي كو دارين دك يي لي كدورت labeen farmaajo goos aanu ku darsaday sadex badiyay waan la diiday idan kulan waxay dulmiyay diida adduunka wax badan bay shacabku diidaan shacabku waa awood ilaahay subhanahu wa ta'ala awood buu galiyay haday gartaan weeye waxaan kula kalinaya anigu saas dad baa u haysta milkiilayaal inay yihiin wax la isku dilayo annaga nalo dilayo dad baa nalo dilay runtii hadda marka aniga soo xareed dad baa lagu laayay meesha waa dhagay inta wax loo sameeyay waa in soo laabto waan qobaa soo laaban maayaan waxaan leeyahay dadku wacdeynaya insha Allahu ta'ala Soomaali oo dhan meel kasta joogan farmaajo soo celinina hal odon haasiinina sharqoon gurbeen waxaan leeyahay hal od hays ka siinina way taageerayaasha farmaajo iyo madaxweyne farmaajo iyo madaxweyne lafta gareen waxay ku doodi karaan marka hadda hadalkaaga dhageystaan inaad tahay nin la xiray nin caraysan nin kursi laga hor istaagay oo maxaa ku idhaahda aradi ay ka keentay hadalka jawaabtaada وزور الجل أني قال اللي استوحي لف جري وحال قومنا ذاك إنه هر مريو أما إنك هو هر مريو بقاله هو هر مريو مركل اللي استوحي أني بقول دورها قبل يبقى دبوا لحد أن كانوا مثل رحبا إسكو السعودي
maanta ma isku socdaan. Marka la soo helo oo ugu dambeysay laba wadaar raashin lagu keeni jiray quraac doomay albert dadka kala yimaado badi sagaashan ay qaadinna boqol iyo ziyaado labadiiba hadda waa laga soo xiray oo waa ka go-an yihiin. Madaxweynaha qudbooyinkiisii waa la socday oo waajib buu tagay xudur buu tagay wadooyinkaan idin falaakana yeeli kana yeeligiisa waa lama qalaayay. Waajib buu tagay oo tookadan tookadan xidhanoo dhulka maraayo lugta kusoo lugta ay ku socdaan imanaya. Waa ku laabtay lugtiisa kuma tegin shaqaa hadda ugu dambeyso sagaal gaari oo kaashi usii dadka go-loonsan in la guriya waa la socdaa cadbana la xumahay. Waxaan rajaynayaa in laga bixi doono. Bani aadam baan ahay waan aroonkala laakiin waxa aan ka hadlayaa waxay tahay warkaas lay dhihi lahaa intaan cabdilcasiis wada tartanno hadduusan duuqa iiga fayn lahaa haa waxaa lay dhihi lahaa waa nin caraysan maxaa u diidaysan duuqa su-aashaas waa nool yahay saadi odoon baa warsaday markuu isoo waday meeshaan ikeenay waan ku yiri war waa la tartamaye lacag badan baad haysateen maxaa idin hor istaagaan ku iriyo oo lacagtiina ugu guulaysan weyseen oo joodi ugu adeegsanaysaan waa nool yahay igu deeliya maanta. Waxaan hubsanay buu yidhi hal codna inuusan meel kala maraynin laakiin war aan sax ahayn buu sheegay oo uu yidhi dadku rabitaanka ugu dooran ma ayaan reer baqdin bay kugu dooranayaan oo baqdin aanta baqdintaanka baadi inaynu yidhi baqdinna ma jiri rabitaankooday ahayd miyaad adi shakhsiyan uma haysto uma haysto laakiin waxaan rabay inuu tartamo oo aan qasab meesha lagu geynin baan raadi way shakhsiyan uma haysto reer ahaan uma haysto halkeed uma haysto way waxaan rabay inaan fursad ku siiyo kale markii lagu xiray ee lagu soo qabtay taageerayaasha dawladda dadka taageersana in lagu xiro xarigaagana raali ka ahaa waxay ku doodeen taageerayaasha dawladda iyo kuwa kale waxay ku doodeen Muqtar Robow siduu shabaab uga soo baxay marna ma aynaan maqlin isagoo naqdinaya jihaadka gacanka hadalka ku salaysan marna ma aynaan arkin isagoo cambaareynaya al-shabaab oo dhahayo waan ka haray jihaadkii gacan ka hadalka ku salaysna fursad hadii aan ku siiyo hadda maxay tahay aragtida aad ka qabto jihaadka gacan ka hadalka ku salaysan iyo urka al-shabaab labadaba? Shabaab isagu insha Allah ta'ala anoo xor oo waxay iyagu dhahaan ka jawaabi karaan arrinkooda ka warrami doona laakiin waxyaabaha iyagu ay sheegayeen anigu intaas ma maqale waxaan maqlay ninkii markaa joogay boliiska oo asluubta jooga uu sheegay laba dokumenti baan ka hayaa uu dowladda dhexe uu soo qoranka uu dhahayo inaan habeenkiiba boqol shabaab aan keenayo inagoo qaanuun la marsiin aan gurigeyda geysanayo oo aan doorashada ku boorisabo in cabad madooba uu isoo farayo diyaarada hubi usoo daldalayo oo aan magaaladii ku dejinayo waxaas oo dhan ordiga ka weyne waxa oo dan laga lahaa unbay ka ahayd waxba asaas rasmi ale ma ahayn shabaabna ayaan ku soo kala tagnay anigu cidi igama saarine ana ka tegay kale soo weeraray markaan kasoo tegay shan sano iyo toddoba bilbaa u dhexaysay wiilasheygaa ku dhintay oo farmaajin wiil kagama dhiman oo xasan khayro markaa jeweyn kagama dhiman marka waxyaabaha qaalkooda runtii waxaaga jawaab badan u baahan maaha laakiin mawduuca shabaab muxuu yahay iyo maxaa la isku hayay iyo taas insha allahu tacaala haddaan noolaado waan ka hadli doonaa qodobka ku saabsan laakiin waxaan ku darayaa walaal qodobka ku saabsan jihaadka iyo gacanka hadalka in dagaal wax lagu raadiyo taas walaal horta maxaa dhahaysaa iyada kelimaad noo qoray markaa nimid waa lagrindo intaas adoo dhahda mooyaane warkale gaw iyo gasho male intiina meesha aan ka sheegnay kadibna runtii iyaga naftooda aniga haddii lagu dhaho war qubka iska dhig lagu dhaho war nabad baan wax ku raadinaya dhaho nabad wax ku raadi haddana markaad nabadii marto haddii lagu dhex fadhiisto haaruun maxaa imaan karo weliba adaa soo xasuusiyay hadal muhiima baan soo xasuustay doorashada intaan ku jiray saad maanta waa nool yahay aigu beeniyo waa isoo wacay wuxuu igu yiri hodadka oo dhan haddaad hesho lagu aqoonsan maayo markaa macadiya ha ii faahfaahin codadka koonfur galbeed baarlamaanka oo dhan hadduu ku doorto boqol afartan iyo sagaal bay ahaayeenaan umalaynayaa wuxuu yidhi dowladda iyadu aqoonsan mayso marka maxaad ugu jawaabtay wuxuu kaloo igu yiri haddii lagaa raayo oo lagaa soo badiyana dowladda kusoo dhex noqon mayso laba marka waxaa ku furan uu igu yiri saaxiibadahdii hore inaad aado mana ku sahlin uu igu yiri taas macnaheeda nabad wax ku raadi haddii nabad in lagu dhex fadhiisto saas lagu leeyahay
weliba lagu leeyahay adoo qasban saaxiib dadaadii hore aad meeshaas uma dowlada ka hadlan mise milkiilaha faad lagu sheegaa run oho waxaan isagaa iska leh oo wax mise wax uu soomaali ay leedahay waa ma ii sheegi kartaa ninka saas aniga ii galay oo saas igula hadlay hadda wuxuu ololeynaya inuu beledweyne ama jowhar intuu tago baarlamaanka xildhibaan ka soo qaato oo baarlamaankii soomaaliya uu shalay uu beenta cad u sheegay isagoo qol igu haystiiri ma arag uu dhex fadhiisto oo ku-xigeenka baarlamaanka uu qaato oo boorsadiisi yareed uga dhex fadhiisto rabaa kawar wagar waxaan rabaa qodobka ah inaad shabaab aada ka soo baxday dagaalka aad ka soo horjeedo hadda haddii lagu sii daayana qof nabad wax ku raadiya aad tahay inaad arintaa fursad aan ku siiyood bal u kala caddayso mowqifkaaga dadka soomaaliyeed mar kale aan fursad ku siiyo horaan u caddeyn ninkaase walaalahaad inadoo aada u mahadsan hadda kaas xafsi ku caddeyn maaye horaan u caddeeyey kaas walaalkaygii dib ufaa oo huri mowqifkaygana weligiisa dhawaa cadda anigu nabad baan wax ku raadiyey waana ku raadin doonaa haddaan la iqasbin haddaan la iqasbin walaalow marka dhaxal aabaha aad kasoo gaartood leedahay uu nin shaksi a ku leeyahay haddii dadkoo dhan ku doortaan lagu aqoonsan mayn annagaana wixii haysana haddii lagaa soo badiyo dowladda ma soo bax maraysid mar dambe waxaa kuu furan uun duulkii inaad ku laabato taas haddii waa xalitaabado waad garanaysaa laakiin anigu qof nabad wax ku raadinayaan ahay qof ogol baan ahay in la tartamo wixii ilaahay dadka kala siiyo lakala helo dhib kuma arko saas weya marna intii aad banaanka joogtay iyo intii aad xirnaydba marna ma ismaqasheen madaxweyne farmaajo telefoon ma kugula hadlay ma ku qaabilay ilaa sidii aad shabaabka uga soo baxday oo duurka markaan ka imimiya haa markaad duurka ka timid marna miyuu kusoo wacay oo ma kula sheekaystay xaaladaada ma ku weydiiyey hadallo ma isdhaafsateen ama toos ma u kulanteen ama telefoon ma ku wada hadashay ha ilaa lix mar baan kulannay waa garta wax bal ma noo faafahin kartaa kulamadaas baanu ka wada hadalnay hadalkiisa aada buu u macaanaa laakiin wax tansiida yacni wax fulin a ma uuna lahayn waa garta markii hadda ololaha aan galayna mar buu ii soo diray allaha u naxariistee nin dhintay ugaas maxamed weli oo labada yaqaano ugaaska waa ii yimid farmaaja ay soo diray wuxuu codsanayaa buu yidhi inaad muqdisho kulaabatood u tagto waa garta marka dad baba nala joogo maanta nool waxaan ku ihi dib malahane aan wada hadalno aan ku ihi anigu ma soo dhuumane bal aan wada hadalno waa wada hadalno telefoon baanu ku wada hadalnay wagar wuxuu igu yidhi soo laabo waxaan ku yidhi madaxweyne dib malahane warqadaad soo saarteen waxaa ku qoran inaanaan tartami karin warqada ma ogtahay baan idiyo hogaa waa ka warwareegay waa garta kadiba waxaan ku idhi niw dastuurka waxaa ku qoran nin kasta oo soomaaliya waa la dooran karaa waxna waa dooran karaa laguma dooran karo macnaheedu waxa weeyaan muwaadin ma tihid weeyaan maxkamadna ima dhiginay shaksi baa yidhi waxaan ku idhi warqada ka laabta waan la imanaya kadib madaxweynaha wuxuu dhaafi waayey khalad baa dhacay horta imow khalad baa dhacay imow intaasuu dhaafi waayey su-aasha kale laisweydiin kara sheekh mukhtaar waxa weeye waraysigani maadaama sidaa sheegay uu yahay kii ugu horreeyeed bixiso ilaa intii aad ka soo baxday al-shabaab bal si kooban maxaad ku kala tegteen adigii al-shabaab shabaab waa kala tagnay oo horta markaan muqdisho imid iyo markaan kala tagnay sanawaad badan ayaa u dhexeeyey horaan u sheegay kuwadii aan iyagii iskhilaafnay horaan u sheegay inaan aqiida ku kala tagnay dadkuna aqiidii isku fahma ama ku kala tagaa iyaguna way ii dirsan yihiin inaan aqiida ku kala tagnay ma inkirayaan horta nimanka aqiidaan ku kala tagnay kadib anigu deegaankaygaan iska tagay oon iska joogay dugus baan ku akrinaayey meeshaygaanoo iska joogo ilaahay qadarkiisa waxaa dhacday dhacdooyin badan oo waxyaabihii aan uga soo tegay wax kamida ah waxaa kamid ahaa anoo duurkaas joogo sheekh cabdiqaadir jacmay baa la dilay raxmatullahi tacaala calayhi sheekha markii la dilay waan ka hadlay haddaad xusuusataan codka inaad ka helaysaanaan umalayn waa kamidi sheekhu waa shahiidu mixraab dowri baa lagu dilay nin muslim oo tukanayo la dilay cumar ibnu khataaba igu horeeyey kan dilayna gaalkii buu ahaa abdulu almajuusi ninka sheekh cabdiqaadir dilay waxaan ku iri shaqadii ma
في بوقتها شغام مثل المقران اليوم ما في أبغادر وتكان أيو فوق أسامي أي سلاد كجيلين أي ما أنت ترسين من أي أبغادر جيلين أنا جريد المحراب عن وقت عمل كما أشهر لغو كانت هاي هارون كان نفكرة كاملة وحيالها هكذا عجيب كهوين أنكو شاد أي تهي وحا كاملة عدا مركز يصوى عربي سرين أنا وما يشهر يستجيه ودرس أخينا أيو أي مريكاً كا إذا قارين العكتين إخارين مركي العكتين قاري غجباً أمان كا أنك جينا يوني بلي سندوهان أو أنقار بلا مرور أنكو وضعوا ربنتين ألا هون حسين تبنتين أيا إصو وعين مركان فاصلة يهين ولا الهارين أنا أقول يجا إجالي سين أيا أنا أقول جالي سين معي مسلمين خلق من أيين بانو هاي الساحة ما قالينا لكن جلو إجالي سيان إذا إجالي سيان مستهدن هدن هنا نبي جلو كلفة جنيه وحي يجو قرين بيكم التهاي أنا أقول جالي سين معي أجيوا إصو وعين وحي يجيرا حليم مريكان كالعكت كافة علي وحان كمنا إنا الدين سوه أثير هذا العقل إلى مقال كرو أنا أباه إصار ما نيسا كذب الإنجيل وإصار انتهي أنا فبا سيدي رانكو فبا وإذن لين دونا وانو تهي دبئول بشي ما يانكو إلي مالك فران إصار مدين إذا قالنا مدين بهنا ما يانكو إلي مالك أزي قدهن دي جاجا بنا غار إلي كما زي قدهن دي جاجا كبانانانا يئلي وحان كيلي دي جاجا كلمة مريكا لونجي وربا دون كبانانا يا كودها يا ساسوك صوح وأجرت مركا سؤال شيء هل كان السويدين كانوا حويان مركا ضد فرب بدن باي كعنت شباب ساس أو بحياة شكتي أو ضد بدن الرئيدة حنقول أحب جلبسن قالت لجودي لي سيد عدد أبو شكتي مركا ما كقوم أي سال شباب بنات كم نقطة المركا ولي يقول على المؤامرات يلا بلاب مركا شغين مانا اللي يقول يقانو على دارا نوحي يقول يستمو ورقو شيري واد مغلسي كبحثالي يلي يعني وحان عمي سنادتك إن الله بدن دولي من الأسابي وسي الدولي إلا لدرو وحي حقنا لها شغي انت عصرون بان قري وفق بني آدم كبني آدم كأوضم كل ابن آدم خطاء خير الخطاء من التوابين وحكى وخلبا وحي مغلام با طوان عنيبو وخلبا ما يترد جيبا عنه وطوبت كينا يلو عيد قصدي سعان لعرك وشي وحكى ستو وناك سنايو عن سمين سمين كبول ومين مار وي سؤاشا كلايا حد حلي غان كجرتا ساحادة سياسة دا ايو صومالي دا لغيستياشين لغيسينيس وحويان الشباب ميهين ارو اللالحة اللي كرو ديار مويهين وذا حاجود جواب تاد كان حتى أبلها بان كذا نغضو دتك يو دتك حل الدعيبة وحيا بها أبو دران وعندرون كاس عن كدير رمي باهاي وادوك باهاي بيض أبو مركان قالني دتك يجوغي اللي بانا تدلون يا سيديك يا اللي بدلن بان ميش أبو تاديني رمتي مركي وعلى هذا المي وميش هذا البيض بحين وخصنا ما آنا نوحيي اللين مالين كاس أحمد بان نغضه وإصو وعي وهو يقولي قد يبدا بيدرات كسر ما يسيسا من وين بين مغوية لكي وإن دول الله لح مركز سرانكو إلي محاول دواء وهو يقولي لدفك أدواء إن برك لغا أصلاح أنت وحافي أنا لهيد إنو نولان لهاي ويجي يالي كارو لكن من أبايا وورجي لي ما لنك أسمى خفني لي مدلي الناس يعطوسين أولا بس هو عنكو إلي أنه إتكستو دول الله شغيسي يقولي وعفيس ديت إذن ما هي سمو وأنا قابك أن ربنا إلا وصعده أن لجدي لي وقابك رمتي طالبان أنت يطالب كي هذا ودن كوري أي كجوغان وشعب كوري هشي سكوليزي وأنا ركتي وقفتي مالين با حتى من قال مالين ليل أما شير لك على واحد قالوا دي واقوان له واقوان هذا طالبان صحيح لي يدو لي يدو لي وأنا يرحف له أي أقع مهاتنا يعني نحر ودن وحدود للي كل إليه على قبل ويشي عن طعي
يمكن كلمه سقوط الكسوف فراء وهي لا هذا كلمه يبقى مسلم هارون هارد هذا رالع لبا أخي لبا قرب وحياة بلا ريسا مائية لمن كانوا الإسلام نمر يبقى ما رحب السيسة صارت أنا ودهين أقفتا كبان واجرين إنا كان كبان واكبانين أقفت رأي ما هو خلاف المسلم دمعان دول ابن مدين جروب كهرب حيث طاقف دوبين وحي لي من عرض هلدبان من نغولي جد وزير من نغولي جد مسي وجري جد يقول دول ابن مدين ما رحق واحد كوسي كان لما دوا إليه سوى بجان دين كان هو شدد قوتان عيس الله دول ابن مدين موجود دوبين عيسي كان حيث أفمر كان هارو أبو إيسا لعن قطبو تم أو سؤاش إيو إلي كي دنبا ها ملالا حد لكرا ديار موين وده هذا ها ولالا حد لكرا ويستجري جيران dad oo goolaanaya in lala hadlo waa laga helayaa laakiin dawladdu la hadli lahayd dawladda ma ahan hadii dawlad waaya oo qadiyada fahmaysa oo wax nidaamaysa oo wadanka inay dejiso runka tahay hadii la helo waa la wada hadli karaa laakiin mid lagu wada hadli ma karee dad badan hadda waxaa miisaan loogu soo qaataa aniga raxilay ninkaasa isu diiday oo meeshii tagay kan haysa sawaab alexen hadda waa aragtay labadan dib waxay jawaabahay qorqorayeen wararkiisay ar qofkii u taga taasa ku dhacaysa la leeyahay marka hadii la helo dawladdu waaya oo runtii wax fahmaysa marka shanaysa culumadeeda iyo wax garadkeeda iyadu mooyaane inta badan qaar badan ani waa bogwaayo dawladda anaaba meesha ku hayso mar horeyba ka iman lahayn way su'aasha ugu dambeysan rabay inaan ku weydiiyo waxa weeyaan xamigaaga siyaasadeed miyuu isbedelay hadda oo haddii aad soo baxdo ma tartamaysaa mar kale siyaasadda hamigaaga miyuu isbedelay maya walaal isma bedelin wax badanna waan akhriyey runtii hadday lacda tahay qur-aan tahay wax kale tahay ilaahay baan ugu mahadinahayaa hamigaygu isma bedelin in insha allahu tacaala dadka iyaga iyo dalka iyaga aan horumariyaan markasta diyaar u ahaan doona insha allahu ma niyad jabin maayaan haddaanan dhiman insha allahu waan sii mari doonaa masiiradaas ma joojinay.